ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay aniga iyo walaalkay Dayax horta mar kastaba sheedaan waa jiraa dhalinyaradu waa isqabtaan balse mar kasta waxaa muhiim ah waxa mar kasta isku qabto waxa ka weyn waxa la isku yahay Dayaxna in adeerkay waaye walaalkay waaye dadkan saaxiib oo hayn wixii dhacay sheedaana qaaday hadda walaalkay waa u imid waa u soo riday I love you brother waan ku maasantahay ayaal thank you so much thank you dadka waxaan leenahay intaas buu ku arkay please Ramadan waa tobanka dambe lagu jiraa Dayaxna waa garab fadhiya walaalkii waa u imid waa soo dhaweeyay waa isku faraxsanahay adan ku dhiib markaa saakan walaalkii Umar waa heshiinay waan ku faraxsanahay heshiinay ragna waligood isdagaali jireen oo maanta wax la yaabo ma aha intaan in ka badan aan soo gaari jirto oo dad inta la dilaa laga heshiin jiray wax cusubna ma ahan Umar waa walaalkii waana isdagaalnay haddana heshiisanahay وانا ورالكي وانا adeerkay waa dad ehelanahay oo ma aragtaa hal meel ka soo wada kaco si fiican kala ka xalay